ninkii wiilkii iyo gabadha lahaa caruurka lahaa oo ogaadeen oo geela badnaa nin buu inta u yeelay wuxuu yidhi walaal maxamed abu sidiiq la oran jiray oo sheekhaala hore oo quduba oo aan qur-aan waxaan ahayn haysan yuu inta u yeelay wuxuu yidhi waxaad yeeshaa wiilka qur-aanka igu dhammee gabadhaan ku siinaya gabadhuna xoolo badan baa markaa joogtaa wiilkii qur-aankii markuu dhameeyey buu yidhi adeer waa loo dhegaystay oo culimo wadaado kale ayuu yidhi oo albaqra ilaa rabbinaas buu dhameeyey wiil isii buu yidhi gabadhii marka gabadh ku siin maayo qaadin geelaad igu leedahay sida wadaadada kale culimada kale wadaadkii waxaan aqoon wuxuu yidhi rag hadduu isdhoobo oo qalbigu aamin kale waaye ninba awla xiisuu dagaal kula ordayaaye ancaamey maxaad fali adaan ku arsilayaa habeenkii o dhan buu huudi ancaam akriyahay ancaamey maxaad fali adaan ku arsilayaaye sow eebadaydoo aan ritiyo aaha noqon maysid sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid sow ooridiisuna dhalmada ka afurdayn mayso sow aramiduu qabi jiray baaba qaaxa ku dhacday sow aramiduu qabi jiray iyo eel ku kicin maysid sow awgii doonaya markaa layma oran doonin oo aniga wadaadkii u yeela wadaadkii markaa looma yeelina gabadhii nin baa soo doonay sheekada habaarka ugu fiicanay waa midkan gabadhii ninkii haddii alla kuu roon yahay loo diiday nin baa soo doonay oo geel iyo xoolo keenay geedkii oo la fadhiya wadaadkii maxamed inaa uu sadiiq ah loo yimido waxaa la yidhi war ma haysaa hee gabadhii heble ahayd hee waa loo fadhiyaa haddaa la meelinahayaa ninkiiba geelina waa la keenay intuu soo orday buu geedkii yimi oo la fadhiyo xaggii xagga iyo waxaa halkaa cunno taal iyo waxa adduun markaasuu inta farta ku fiiqay war waa wadaadkii baa la yidhi markaas maxaa rabtaas iyo waxaan rabaa naagtaa gadaafaha qabtay iyo culimo gaadeed naagtan gugeedii maraha tiro ku maruhu waa 414 baad akhriyaysaa suuradood oo habaar hadhowna waad ku habaaday saasaad leedahay waa u hadiyeynaysa naagtan gugeedii hadda waa iska daayeen wadaadadoodii ugama baahnaba hubbay haystaan naagtan gugeedii maraha tiro ku gawsiiyey guduudkeeda unbay arkiye kuma gudaayaane allah yow ninkii guursadow adan ku guulaysan guryo ba'ay cayr iyo ka qaad goobataal maran gablan wiil aaneed ilaah gorodda kuu saar waa meel inkaar lagu gubaye dhaxal lagu gooyo gurbood iyo caruur ay dhashaa kuma gargaaraane garka kuma qabtaan oo wiilaseed gogol ha qooqsiine gaafaha raggaa qaybsataan geedka kugu celi keligaa weligaa ahow gaaniyo haddana wuxuu ka habaarayaa xoolihii iyo geeli gaaniyo irmaan guunaya goodir iyo qaalmo gudhalka iyo gaadiid la raro gooniha u soobsan ganuun xoor leh ood soo shubtana eebba kugu gaabi rag ninkii hungurugeed galow minadu kaa guurta gaaniga la taageero iyo gamasku kaa leexay geedkiiyo geedka anaa u bedelay wax kale wey geedkiiyo xiniyaha jirka oo guro nalaalaadi bu meeshii baa lagu kala yacay haddee ninkii xoolihiisa waa ceshaday nabaday